بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عنو ونكسن داو ديال واحد كسو دواتان برامج كيفان كي سوغانتا او ددوات كي ومر آدو قبرتين ورباهين تقارن كا يضنا ايذن كا غي ماني سحارون تنحي و تلفشن كا قارن كا كل ايها مقالة دا مخدشو تدوات كان وحا مرتكو اه برامج كا مسلمة قاسم هيلولي او كامد اه فنانين تي هوري يضونا هيسا وداني اه ايذن كوغو تلقشي بلان تينونا ايهاد ان هيسا ها وداني اه قادنو ايو وحيابا ها وداني اه يصيدو كلا ان اينو ايذن برنو وداني وحاوي هاي markala waxaan ku soo dhaweynayaa muslima qasin hiloole barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliya waa ku dhawahay waad salaama ida cadeen SNTV raadi muqdisho waad salaamaya adiga xamdi waad ku salaamaya sidoo kale annagu ku salaamaya aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta wareysi wadani ku saabsan oo adiga dalkii nabad ah joogay wax ku soo bartay hadana waqtigaas ruwaayada wax badan ka jilay in maanta ee ii suurta gashay inaan wadaninimona barta aniga iyo daawadayaal badan iyo jiilka hadda soo korayba waata daawadayaal intaynu barnaamijkeena u guda galin muslima idinkagama hadlaya maanta oo idinma baraya muslima qasin hiloole waa maamo weyn oo la yaqaano oo qoys faneed ka soo jeedo dhammaanteeda taas baris ma jirto balse heesa wadani ah inoogu talagasho oo ciidanka ugu talagasho oo shacabka soomaaliyeed ugu talagashay bay barnaamijka ku soo bandhigi doontaa hadduu ee baraali ka noqdo hees ugu horeeyso aan rabo inaan barnaamijka ku daafurano waa hees salka dhigatay Soomaaliya sara joogso oo kaca soco oo dhaqaaq ereyada waxaa iska leh aamiin saxane laxanka cumar sheekh muusigadina adigaa tumaayo cidna intaas kaama weydiinayo balse waxaan rabaa heestaas inaan noogu daafurtid kadibna barnaamijka iskuugu soo laabano
nin walba waa inuu inta fadhiga ka kaco oo hore u socdo oo horumarka iyo dhammaan soomaalida ee tallaabsanaysa uu qaado. Waata wadani in lagu heeso macno badan ayay leedahay, iyadoo ay macno badan leedahay haddana waxaa jirto dadka damiirta leh in dhiiggooda heesaas ay ku dhaqaajiso. Intaas markii laga soo taga hadda heesaha wadaniga waxaad moodaa inay sii salguurayaan oo ay sii dhammaanayso oo aan lagu heesanin. Barnaamijkan oo warbaahinta qaranka ugu talagala fanka iyo suugaanta in wadani leh lagu soo qaato ayaa ka gogol leh ama qayb ka ah in lasoo nooleeyo wadaniga. Sidoo kale dhalinta haddan idinka dambeysa ee soo karaysa jiilba jiilbaa bedelo in heesaha wadaniga ah iyagana la baro. Maxay kaaga dhigantaa muslimaan? Walaahi heesaha wadaniga wax weyn waaye, dadka maskaxdooda waa daxalaysatay. Dadkan dad soo daala waaye, jaceyl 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 wuxuu soo kordhinaya male in dadka wadaniyadooda la baro. Dadka qalbigooda wuu jilcaya, dadka soomaalida inta 95% muwaadiniin waaye, wadankooda way jecel yihiin. Ma fahamtay? In la baro oo wadaniyada waxay tahay ay ogaadaan aad ay wanaagsantahay oo wadaniyada la baro. Adi ahaan maxay kaaga dhigantaa heesahaaga 80% waa wadani? Dhammaan heesahaaga waa wadani?
markii laga soo tago 420 oo heesa kale taa qaaday. ana badanaaba hees jecel maba jecli muwaadin anaga wadaniyaan iska aabay horta nin wadani ahaa anaga qoyskeena qoys wadaniyiin aan nahay dhiiggeena ku shaqeeya wadaniga si wanaagsan hadii wax la isii hadda wax la isii maba kala jeel wadankeena inaan u dhintaan jeclaa wadankayga aan dadkayga guubaabiyo dadkayga aan wax u sheego dadkayga oo fariin u gudbiyo ilaa dadka qof walba dhagta wax ma ugu sheegi karta maqtaa waa inaa fariinta aad meedyaha uga gudbisa ana waxaan aad u jeclaa heesaha wadaniga inaan waqtiga ku dhumiyo jecel waqti inaan ku dhumiyo ma jecli waqtiga kugu horeysa hees wadani ah ku luuqaysa ma xasuustaa ana horta sideeda musician aan ahay saas ee tahayna waan anagaaba qoys fan kasoo jeedno adiga heesa wadani mar hore waa ku heesay haddana waaba arkaysaa inkastoo oo jecel iigu horreeyay laakiin hadda wadanigaan daba taagna maashan waata markaana waxaan rabaa inaan soo qabto hees qaran baynu nahnay aad leedahay heesas ereedeeda iskale heesas qaran waxaa iskale cabdi faarax iskale muusigan abuukar yaraa tumay waa kaas laxankane laxanku waxaa iskale jinni shume waata markaana heesas qaran baynu nahnay inaana deeqsiisan kaaga bahna qaran baynu nahay khalalaa sahelay qaxar soo maro muddo qaybsanaa qoloqolada iyo dadaalada qabiil iyo qurgoyo aan loo qiil dayayn ayaa ina qaxshe hadda maahaya waa qaxi hore hadda maahaya hadda waa la isku soo noqday heestaas waxaan tiri markii dadka la cara nairobi aaba deganaa heesta anuu nairobi joogaa cabdi faarax nuur garen ii dhiibay sicid jini ishmaa muusiga diyaar abuukari aniga intay nairobi aa isla joognay an nairobi aa kasoo guuray marka markaasaan aniga muwaadinimada anoo qurbaas iyo afrikadaas joogo aan wadankay inaan ka ooynahay mar walba inaan wax u sheego aan rabay mar walbaba markii haddana meeshii aan fahmi waayen de wadankaygaa iskaga soo noqday si wanaagsan waata heese kaleeto iyadana aan qaado muqdisho ku amaanays dhammaantood waynu soo wadna hadduu eebaraali ka noqdo balse heestan qaran baynu rabnaa anaga iyo daawadayaashagu in ay markaan qac nooga siis
واتهاي قلوبت اسكفرة يعني عندنا عقدات قادمة واتهاي داو ديال والوحين كوكو دي جرنا برامج كينا فنكي السوغان تو واحد كداو نيسان تلفشن كقرنكا وحونا إذن كغي معنا يا مقالة مقدشة حرونتي سلحي واتهاي هيس كلاو حجرة عيدن كاو قادم هيس كلا هيس عيدن كاو قادم حاكو دي رجلينا هيس عيدن وقاي عيدن كا ما حاكو دي رجلي ما إلا ذا عيدك لأنت سياب السحنكر ياب السحنكر بعيدة دون الجرن صح. أنا قاعد بابي اللي هم بعيدك واحد كوردنا أمانت أنا بتقلي ذكو هالسنة وعيدك عيدك لأنت سمح سحنا عمل إن عيدك أنا والله بقى نقرب استأجنا أو مرة بقى أنا ساعي وحول بقى سعيد يكتب سيدنا لازم أنا إنه قطع عيدك كنا وقت عيدك هسا أو خادي سيد ما أدري قرأت صدق أبوانك قرأت صدق مس أبوانك سجى كل صدق أو إسرائيل ما أنت مسلمة هسا عيدك هو أنا أولي مايا أنا دونتو أنا إسقرس قريو أبوانك أنا كسو قاتو لحم كيغ أنا ديار سقفة قليبتا بحي نواد ديار سا أنا عمواد نمي يقول جرتا أراد سدا أنا ساسقو ديار سدا باتا إريد وذم حاكمي ده مرك كستاد مركي عيرت قرانيمو شعب كنا عيريري كلي شعب كنا عيريري قلو كي عيني جيريو كي عيني جيريو كاسك مركان نو حرمنا أنا جي عيدن كبينا نو جدح بحه السنة ذي كجدح بعدي جي عيدن كبو شعب كنا عيري قلبي
waa tahay ciidankii dalka tiirka ugu horeey ee dowladda lagu yaqaanana waa ciidan. Waa tahay goormay ayay kugu dhalatay inaad hees ciidanku luqeyso? Mar walba igu jirtay, wax hadda igu dhashay xataa maaba ku dhashaanba umalaynaaba. Waa tahay inay markii la dhalay ilaa hadda ciidan la'aantiis ma anaga noolaan karna. Dadkoo dhan shacab hadday noqdaan ayaa dadka oo marka oo ammaankooda iyo sugaan dalka ammaankiisaba sugaan. Ciidan la'aantiis ma anagaaba noolaan karna. Waa tahay heesti kugu horeysa oo ciidan u qaado matanay ahayd? heesta muqdishoaad u qaado aan leedahay murugada qabtay oo maalmihii mugdiga waad ka meyratay oo waad ka dhaqatay muqdisho iyo quruxdeeda iyo dhismaha hadda ka socda iyo aad ugu talagashay gordhowna aad qaaday sidaan filayo ereyadeeda iyo laxankeeda iskale ereyda waxaa iskale nin la yiraahdo Cabdinaasir oo Nairobi ayaanta Nairobi jooga heestaan la diyaariyey. Muqdisho dhib badan ay soo martay waa hooyo si wanaagsan ku dhacay, balaayaa ku dhacday, rafaadaa ku dhacay, laakiin hadda way ka meeratay si wanaagsan. Murugada qabtiyo maalmihii mugdiga waad ka meeratay markaan anaga iyo Muqdishaabiga waa inaad heestaas aad noo qaada.
هجاك مجاعه هجر مخد الشاي واتهاي قبل قبلي برامج كي نسلسو قرن داو ديال ملك الصعد شوكتان وحن نسلسو قرن جنالت كبرامج كنا انت برامج كسوحر المسلمة حلي الله ويا السلام له والله أصحابتي إذا لا ترى ذيك بطل دل يدك إجعل أصحابتي إذا بقولك بسقاش يسقال ويجعلهم مرك ضد يران كحس دونا هذا لا يرد هذا أنت كلنا ورا اللي أنت كله ما نبى لي على بلا سلام أنت أنا محي سلام ميس إذا عدنا وقت يري واي وقتها ضدك يا أصحاب تدا أن سو عرب كل فم واي قلبي جاك السلام مرك ساس السلام تقول قبان سلام توسع سوق قبان هرت وحقد السلام هاي ذي معان عاشوا اللي غير عرتي ذن قبل إذا قال جا رحمة عبد القادر عرتي دبي كنون وحاس رير قاسي لولو دن وسلامايا ولاشي عروتيد بحس قاسي وسلامايا وحاس سلامايا صاحبتيد قالقا سعيد نور ديري اي اودغيد محمد دير وسلامايا وحاس سلامايا قبر صاحبتي قالي اغو اه مري يحيى عروتيد وسلاما انغريس كنول وحان كلو سلامايا صاحبتيد قديج الشيخ اي اودغيد عروتيد وسلامايا وحان سلام يا صاحب الديدة اللي يراد فاضم ميو يعرضته ده أيضا استرالي هبقاش نوجي من مقدش جوعان أيضا وسلام يا أصحاب تلبسوا كوم كره حربي عبدي وسلام يا عرضتي سا ودن وسلام يا حربي أحمد حربي وسلام يا عرضتي سا إيو حان سلام يا أنت جعلوا دان أصحاب تلبسوا كوم سلام يا واتها جنانة كبر يا مشكى هسه وقدم بس وقت تجست نبدا واتها نبدا هاي جدهان انت عين كسف ميرا يا برامج كيفن كي سوغانتا ودودات كان حرمت دحيه تي في قرن كان كل شيء دين كاي معني انت انكو كل من دون برامج حيسه بدل هسي نبدا يا مسلمه قاسين هلوله